waxaan doonayaa inaan hal qodo ka yidhaahdo dhawaaqii ka soo yeeday komishinka qaranka. waxaanu leenahay haddii aanu nahay reer somaliland siyaasiyiinteeda mucaaradka ah ee xisbiga wadani anigoo ka mid ah, doorashadu waqtigeedii loogu talagalay go-aan madaxweyne iyo saddex xisbi qaran ayaa go-aankaa bulshada u ballan qaaday oo inay xilligeedii ay ku dhacayso. warkaa shalay idinka soo yeedhay waxa uu ahaa war aan la soconin go-aankii madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran. waxa aanu leenahay waxaan u arkaynaa in doorashadu annagu warkii horeanu qaadanay doorashadu waqtigeedu way ku dhacaysaa madaxweynuhu noo sheegay iyo saddexda xisbi qaranba. marka waxa weyn warkiina waxaan u qaadanaynaa markii waqtigii idin ka dhammaaday in ay tihiin carqalad amase boombo ah ku soo tuurteen qaranka, markii laga heshiiyey in laydin bedelayo oo komishin cusub imanayo oo doorashada qabanayo, hadal carqalad ah oo ah inaad ku waxyeelaysaan qaranka ayuu hadalkiinnii shalay aanu u qaadanaynaa. wax kale oo loo qaadanay shacabka ku qaadanaya haba yeeshee ma jirto. waxaanaynu anagu sugaynaa oon madaxweynaha saddex xisbi qaran go-aankay ahaa doorashada waqtigeedii ayuu dhacayaa ayuu shacabku diyaar u yahay, laakiin kiina waxaan u qaadanaynaa inuu yahay mid lagu carqaladaynayo doorashada kadib markii laydinkala wareegay xilkii ee layidhi komishin cusub ayaa doorashada qabanaya.